kooxda xuutiga ayaa weli calanka u sida dhammaan kooxaha wax iska caabinta ee dagaalka kula jira dhinaca isra-el waxayna si joogtaa u sii wadaan howlgallada ka dhanka israel iyo maraykanka iyagoo si kaliya labada dhinacba ugula jira dagaal aada u adag oo ilaa hadda iyagu ay jilibta sidaan islamarkaana ay jilibka u aasteen si ay uga guulaystaan oo ay laba dhinacba laba guulood u helaan dhinaca badda oo ay xannimaad ka saareen maraykanka iyo isra-iil adeegsiga baddaas iyo dhinaca kale gantaalahooda oo toos ugu hoobanaya dhulka ay isra'iil haysato iyo saldhigyada ugu waaweyn adeega wirnations waxuuu ku sahlayaa in adigoo jooga yurub ama kanada aaday helkaaga afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto diima ku qanciya iyo deg deg siimo kala soo deg hadda balaystol ama abstol wirnationes adeeg loo bogay lana mahdiyay waxaana maalnimadii jimcihii ay qaadeen laba howlgal oo waaweyn kuwaas oo ay ku bartilmaameedsadeen saldhigyada ciidanka israel iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee maraykanka tani waxa ay muujisay sida ay saameyn u leedahay kooxda xuutigu awooddeeduna ay u tahay mid weli taagan waxaan warbixintan ku eegeynaa waxaa laga yaqaano saldhigga la yidhaahdo nifatim oo ay beegsadeen kooxda xuutiga muhiimadda uu u leeyahay israael iyo sidoo kale weerarada ay qaadeen kooxda xuutiga dagaalkoodu waa uu ka gudbay xuduudaha ay isku hayaan dhinaca reer galbeedka kooxda ka dhisan dalka yemen ayaa jimcihii shaacisay weeraro waaweyn oo ay fulisay kuwaas oo bartilmaamoodkoodii helay si saxana ugu dhacay afhayeenka kooxda reer yemen ee yaxya sariice oo inta badan caan ku noqday soo muuqashada intii ay socotay weerarada waaweyn ee gulaysa ee kooxdiisu ay qaaday ayaa xaqiijiyey in dhulka ay soo dhigeen mid ka mid a diyaaradaha haddiiba aysanhayntan ugu qaalisan diyaaradaha la-ayniga waana diyaarada layidhaahdo m q raiber taas ou leeyahay maraykanku diyaaraddan ayaa ku biirtay toban nooceedaa oo gantaalaha waxsoo ridaa ee kooxaha reer yemen ee xuutigu ay dhulka soo dhigeen tirada ayaana sidaasi ku noqonaysa in sanad gudihiis ay soo ridaan koob iyo toban diyuradood oo ah nooca la yidhaahdo m k riber waana khasaarihii ugu weynaa oo haleela diyaaradaha jiilka shanaad ee dalka maraykanka kuwaas oo abid dhulka lagu soo riday markii ugu horraysay hore waxaan u falanqaynay in riritaanka diyaaradahana aysan ahayn dhibta ug weyn ee gaadha dalka maraykanka balse waxaa la socda in kooxda reer yeman ay helayaan farsamadii kama dambaysta iyo sancadii maadadu ay ka samaysnayd woay isku deeyaan sida ay u mudafakayn lahaayeen oo mid la mid a ay u soo saari lahaayeen taas oo maraykanka wax kasta iyagao uga darana tani waa dhabarjab weyn waxa ay ku tahay washington waxayna khuburadu amnigu isku raacsan yihiin in kooxda xuutigu ay haradiga diyaaradahan ka heli karto xog horseedayn nooceeda oo kale ay farsamayso sidoo kale markasta waxaa sii ogaanaysaa ciladaha ay ku fashilin karto diyaaraddan waana mid ka mida sababaha ay u soo badanayaan dhixitaanka diyaaraddan oo yeman ay noqotay halka ugu badan ee ay kusoo daataan koob-iyo tobanka dayuuradood ee ay soo rideen kooxda xuutiga ayaa ku fadhiya qeym ahaan lacag ka badan afar boqol oo milyan oo dollar haddii lagu daro kharashka ku baxa iyo agabka ay sidaan oo ay wax ku duqeeyaan waxa la rumaysan yahay inay gaarayaan wax ka badan hal bilyan oo dollar taas oo ay si fudud kusoo ridayaan wiilal taagan buurolayda dhulka yeman taasoo muujinaysa in maraykanka ay u tahay dhimashodii ugu weynayd oo dhaqaala burbura oo soo gaarta kooxda uutiga ayaana inaa iminka ku raaxaysanaysa khasaaraha kordhaya e ay u geysanayaan maraykanka waxaa la yaable in si horumarsan ay u qabanayaan raadarada yeman dhammaan wixii hawadooda soo gala muhiimadda ugu weyn ee iminka diyaaradaha maraykanka iyo kuwa isbahaysiga reer galbeedku ay u beegsanayaan yeman waxay tahay inay daciifiyaan ama meesha ka saaraan tignolojiyadda sare ee difaaca hawada ee dalka yemen oo imika u muuqata mid ka caagan inay galaan dhammaan diyaaradaha reer galbeedku haddiiba ay xuutigi ku sii socdaan inay soo ridaan diidaanna in hawadooda lasoo galo sidoo kalena ay soo bandhigaan howlgallada ay ku guulaystaan muuqaal ahaan oo cadeymahooda wata waxay keenaysaan reer galbeedku ay dib ogoodaan qorshahooda fashilan ee ka dhanka kooxda xuutiga ee dalka yeman sidoo kale howlgallada guulaysta ee kooxda xuutiga waxaa ku lamaan in kooxdan imika ay helayaan taageero weyn oo ka badan mid kasta oo ka jirta gudaha yeman waxayna ka dhigan tahay in kooxdu ay dalal badan ay la macaamili doonaan oo u aqoonsan doonaan dowladda rasmiga ee dalka yeman howlgalka kooxdan ay shaacisay waa inay duqeyn bartilmaameed sax a ay ku qaaleen saldhigga ugu weyna ciidanka israel ee la yidhaahdo nifatim oo ay ku dhufteen gantaalka ridada dheer ee guuxooda ka dheeraya waana markii saddexaad ay kooxdan isticmaasho gantaalaha balastikada ee ah kuwa ugu khatarsan uguna casreen ee wakhtigan la ogyahay inay haystaan shan dal balse ay dhowaan waxaan u baahinay in wakhtigan kooxda xuutiga la aaminsan yahay inay yeelatay awood ay ku soo saarto gantaalaha riddada dheer ee guuxooda ka dheereeya taas oo muujinaysa inay noqotay dhinaca yeman dalkii ugu horreeyey ee kooxaha kala duwan ama dalalka carabtoba ciddii ugu horreysay ee gantaalahan guuxooda ka dheereeya soo saarta islamarkaana adeegsata oo bartilmaameed rasmiya oo liishaankii si saxa u gaarsiisa tan waxay xuutiga uga dhigan tahay iyaga inay tahay dabaaldeg iyo damaashaad laakiin waddamada carabta ee ay dariska la yihiin ayay ku tahay wadna kurkurkii ugu weynaa maadaama xuutigu ay dagaal kula jiraan dhinacyo kala duwan u ah wadamada khaliijka ee ay gobolka ku wada yaallaan gantaalkani waxaa la aaminsan yahay in kooxda xuutigu in gantaalkan uu si sugan loo hubiyo ugu dhacay bartilmaameedka ay ku liishaameen isra-iil dhankeeda waxay xaqiijseen gantaalkan uu ku dhacay waa fashal kale in gantaalkan aysan isra'il ogaan xogtiisa sidoo kalena aan raadaaradeeda iyo kuwa maraykanku midna aysan soo qaban ama celin haddaba maxaan ka naqaan saldhigga weyn ee nefatim ee la weeraray xogta saldhigga ugu weyn ee israa'iilah saldhiggan waxaa la bilaabay dhismihiisa markii a israylulka reer falastiin qabsatay sanadkai kun iyosagaaqo iyoartan iyo ideedii waa kan ugu weyn ee ay leeyihiin ciidanka israiil dhaqaalaha ugu badan ayaa la bixiyey diyaaradaha ugu badan ee reer galbeedku ku taageereen dhinaca israel ayaa yaalla oo ka haada taas oo muujinaysa muhiimadda uu saldhiggan leeyahay markii hore waxa uu ahaa saldhig ciidan oo kuwa dhulka iyo milatarigu ay isticmaalaan kadib heshiiskii camp david sanadkai kuniyoagaqoideean iyo saddexdii ayaa israael garoonkan u bedeshay inuu noqdo mid ay isticmaalaan ciidankeeda cirka markaana waxaa loo sameeyey garoomo kala duwan oo ay ka haadaan diyaaradaha kala duwan ee ay ciidamadu isticmaalaan taas oo muhiimadiisa muujinaysaa inuu yahay mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan ee isra-el ay leedahay labaatan iyo aartanafar sano ka hor ayaa saldhigan muhiimada ugu weyn uu yeeshay israelna waxay markaasi wixii ka dambeeyey lagu qalabeeyey nooc kasta oo ka mida diyaaradaha iyo raadarada ay soo saaraan shirkadaha maraykanka u qaabilsan dhinaca difaaca tani waxaay muujisay in saldhiggan ay yaalaan diaaradaha jiilka shanaad ee israel ay u adeegsanaysa dagaalka ay ka wado dhinaca falastiin iyo koonfurta lubnan taas oo ayna siinaysa muhiimad kale oo weyn oo uu saldhiggan leeyahay waxaa ku taal qayb muhiima oo uu leeyahay dalka maraykanku kaasoo u isticmaalo kayd iyo tababar saldhiggan waxaa yaal saanad ciidan oo xooggan oo waxsoo saarka maraykanka waxaa ka mid a diyaaradaha casriga ee dagaalka ee kale ah f f yocsaddexda nooc ee diyaaradahana ayaa kuwa uga cadsan ee maraykanku uu soo saaro sanadkiiaaku iyokob yoaaatankii kooxda xamaas ayaa duqeyn guulaysatay markii ugu horraysay ku qaaday saldhiggan oo aad ugu dhow deegaanka kasa waxaana mar kale ay weerar ku qaaday dalka iiraan kowdii bishii oktoobar aynu ka soo gudubnay weerarka ay fuliyeen kooxda reer yamanna waxa uu noqonayaa kii saddexaad ee haleelo saldhiggan ciidan ee ugu weyn ee ay leedahay nidaamka israel taas oo muujinaysa fashilka milatari ee dhinaca israel ka haysta inay difaacan waayaen mid ka mid a saldhigadoodai ugu muhiimsanaa ee ku yaalla gudaha dhulka ay haystaana muhiimaddiisu kuma koobno kaliya inuu israa'il u yahay kanugu weyn ee ciidanka cirka balse warbixinno kale waxay sheegayaan in saldhiggan laga hago qayb muhiim ka ah furayaasha hubka wax awooda badan ee waxgumaade ee nuuklierka kaas oo israa'iil haysato oo halkan ay ku rakiban yihiin saldhiggan muhiimaddiisa intaasi la-eeg waxaa gaaday duqaymaha kooxda waqooyiga yaman ka dhisan ee xuutiga waxaa ka ilaalin waaya dhammaan raadaarada iyo nidaamyada difaaca ee maraykanka iyo isra'iil ay haystaan u ah labada ugu horaysa ee tekhnolojiyadda nidaam difaaceed ee dunida xilligan laga isticmaalo ina xilligan ay nidaamyada la yidhaahdo tab iyo irondom oo a saddex ka mid a kuwa ay mareyk ku sheegaan inay ugu ammaansan yihiin ay ku filnaan waa inay qabtaan halis kasta balse xuutigu waxay ku guulaysteen in nidaamyadaas ay waxma kama jiraan ka dhigan kuna garaacaan gantaalaha balastiga saldhigyada milatary gaar ahaan nakan ugu weyn uguna casirsan ee israa-el ay ka qaada weerada maalinlaha ay ku qaado goobo kala duwan oo ka mid a lubnaan falastiin ciraaq suuriya iyo weliba sidoo kale dhinaca iiraan oo laftarkeeda weerarkii lix iyo labaatankii bishii aynu sagootinnay ee oktoobar ay ku qaaday dhanka iiraan la aaminsan yahay saldhiggan laftarkiisa in diyaaradaha qaybo muhiima ay ka duuleen tan waxay ka dhigan tahay ugu dambayntii in israa'iil meel ammaanu a aysan jirin isla markaana hadda ay ka fakarayaan in jiho kale ay afka saaraan american international ischool oo xarumo kule dalka maraykanka ayaa lagaga fura magaalada nairobi waxa uu kuu hayaa tacliintayo sare leh oo la mid ah tan u s a iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha maraykanka qabashada ardayda ayaa socota kala xidhiir teleefoonnada shaashada ka muuqda